reeburame inaanu caasimadku xigeenkii hanaynay reetag dheer ama reeburco dowlad berigii hore ee dadku kaynta ku jirana saamayn bay lahaayeen, xilligii ingiriiskana taariikhda ugu badan bay lahaayeen, xilligii kale dowladnimada ragga ka soo baxay waa la yaqaana, xilligii kale halgankana waa la garanaya. Maanta aynu joognana ganacsadayaasha ugu badan ee ugu lacagta badan, siyaasiyiinta, hal-abuurka, qoraayada, maasayahaana, iyaga unbaa inta ugu badan leh. Marka maanta waxay burco laba isla lahay, fikirka iyo fahanka, farsamada iyo fahanka isla lahay. Maanta fahankii waa isla heshay, farsamada iyo fahankuna waa maxay? Waa jiibti iyo jaanta. Markaa jiibtii waa isla hela, xoogaa markay jiibti socotaa jaantana la isla helaa, soo maaha? Markaan jaanta isla hela, aqoonsi helo, burco waxay isu diyaarinaysaa caasimada qaranka inay noqoto. Shan gobol bay xuduud la leedahay, shan gobol burco, gobolka tag dheer shan gobol buu xuduud la leeyahay. Waa Maroodi Jeex, Saaxil, Sool iyo Sanaag, shantaba waa la leenahay, afartaa waa la leenahay. Awda loo qudhunbanaan la lahayn, xuduud la lahayn. Xuduudka halka waxay uga jirtaa 180 qaybna 104 bay uga jirtaa. Hargeysa oo 60 kilomitir xuduudka u jiro markiiba laynaga qabsan karo. Sida ay u eegtay aad garanayso, ciriiri noqotay, buuro noqotay, annagoo xoolihii leh oo beerihii carrasa leh oo macdantii leh oo biyaha iyaga 90 kilomitir oo qura la qodayo oo dadka ku noola, dadkii dalkan iyo dadka difaacan lahaa ay ugu badan yihiin, dadkii iib geyn lahaa gobonimada dalka ay ugu badan yihiin. Waxay isu diyaarinaysaa inay caasimada qaranka noqoto. Master plankii baan qabanqaabinaynaa, jaanta markaan isla helo, meeshii safaaradaha, meeshii madaxtooyada, airportkii quruxda badnaa, santarkii dalkaanahay, maxaa waan isku xidhaynaa wax oo dhan oo cid gaari ma sheegan doonta sida Hargeysa dhow burco. Markaa raalli ahaada munaasibadii baan reeb u arama doonaya soo diyaariya caasimad ku-xigeenka ku siin lahayn.